dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhaawacmay wax ka dhacay qaar baa ku dhintay qaar baa ilaa hadda xabadoodii mudane gudoomiye ummada Soomaaliyeed ciil uma qabaan dhimasho balse waxaa ciil u qabaan dhalasho ma joogna maanta meesha ay qof naga dhiman lahayd balse waxaan joognaa maanta meesha ay qof noo dhalan lahaa mudane gudoomiye xabadii habeenka ugu dambeeya 26 Juun oo loo dabaaldegay maalinta xorriyadda dad badan oo ugu horeeya xildhibaan Buruf Cilmi yaa ku dhaawacmay qaarna guryahooda ay ku qabaan oo jiifanay oo dhaawacmay xabadda kimida gashay waxa ugu badan oo xabadaha dhaawaca keena hidaayana waxay tahay ilaalada madaxda qaranka oo ay u horeeyaan xildhibaanada xildhibaan walba oo qoriga lagu ilaalinayo haddii shacabka Soomaaliyeed lagu dhabaateeya maxaa xildhibaan ka samcaa mas-uul ka waa inaad u jeedin fariiso